ويلو هي نين تالنت له لوف موايو قف اقون له لعق موايو نين كرونتيسته جرن جرن موايو نين حرفت بدن شق موايو مسترب يا معاني حساب ملك له وايو شدال سيليلا غاريغا لوو شبتا لعق دولار اي سيليلا اكونا لوو شبتا غروات سيليلا سوت كا لوو خرتا صنبور ما حكينو وسقدي بوستا موسى هيني كابول الله ما حكينو ننا عنوغا نعب انا يلت ما حكينو ان هدداليس او هورمر سمينيسيد عدوغا ماركا غولستيه انتو كو صعبينو صعبي جيبسيه كجبا لوو عنا وكون هي وهالا كرسدا لعق هي لعق اي دشا wanaag he wanaag oo dhala bii inta ku soo gaarin he alis ka moosa hantidaadane marbay ku saameysa niman gabar la dhalanne waa gablan qof tawar la ah maxaa la siyaane masago qof dig la ah maxaa la siyaane liin balbeel ma ama fiinto naqtaa de suuq shopping karto oo suuq shopping markaa tii ku soo wac lacag kali dhaw soo tuura ku dhaah de ku dhaahdane taas ma laga yeelo meesh shopping inay tagta ee wixii shopping yaal dhane soo qaadane hayni keenay meesh shopping gaas ku raacina wixii meesh shopping yaal oo dhane inaa gadan tabarti ma ahane wiilo hey afrikaan saqiir kood ii kabiir kood dansi weey qaniin ilma dhashe qof wanaagsan ay banaan bix la dhaha bal arya xaq u leh sambab mukulaala xaq u leh timir qof soomana xaq u leh marsi abril guri amar wax la yeelayn ma jirto nin bacaad banoon ku soo dheele beele wa kala cabsan yahay qof walbo bambiir mu ku soo seexday isbo badaa laga helaa nimaashantaada kaaray bin sharci ka mareebo nadaafad ina leedahay sariirtaada laga yaqaanaa hilib waa hilib aray shalay waa shay xaaraan ah guusha waxay timaadaa guul darada kadib dambo dambo xig faram madow ma jira maya kalar madow ma jira maya dibi buluug ma jira maya bucur cad ma jiro ha bucur guduud ma jiro ha bucur madow ma jira maya shifshaanku intoo falab ku noqday jalsi crispo intoo falab ku noqday jalsi murati intoo falab ku noqday jalsi daas miskiin badal oo ma qaato sab liini moosa loo qaata subax subaxiya lagu quraacdaa oo hees subgana no soo gadmeel no dhigso wax walba ku quraacaneena wiilo habeen ii maalin ya dheer ayagoo isla taagan maba arkine naag quruxdeeda naag kale ma lagu horsheego xishood ii kibir ii islaweyni qeyrka way ka reebaan haddaa waalidka baari u noqoto ilmahaaga baariye kuu noqonayaan haddaa caas waalideen noqoto caruurtaada caas waalideen kuugu noqonayaan nin deen luu leeyahay nin dugsi gambiye wax ka dhuumashaal badan ma lahan haddaa aragto oo islaami waa inaad deen kuugu leeyahay dadka balwada leh indhahooda laga yaqaanaa nin balwad leh jeebkiisa janta ma laga waayo madxirankii taariib waa la kala ilaaliyaa dawacii ari waa la kala ilaaliyaa nina oo ma uheyn ibriis liid ka batay waa la kala ilaaliyaa arday imtixaan galaa ii dhafarbo waa la kala ilaaliyaa nina sawir isla gal rabtii hadoo saaid u madow yahay sawirka kalar madow waa la saaraa baqiil waxaa uu xun kan naftiisa wax ka baqiilo nin saaxibka ayaa isla qayshin guriyaha ku qayliyna hadoo ku dhaha ka ogolaanin haddii kal marqaankiina ka bato guri iiga bax ku dhaha ninka baawurka wada maxaa loo yaqaanaa darawal kan diyaarada wadane bailot kan tariinka wadane wah ee tariin wada le ma iska dhaadi maxaa isku dhibe samiro naag gaaban ii naag dheer mid guursa hadii luu dhiilaatay guursa lahaydne wiilooy hee ijiid aan ku jiido gacma daalis waaye saada shahawada 29 waaye isku dirnimo munaafiqnimo waaye hadheeraanin si aan lagu ilaawin hana dhawaanin si aan lagu dhibsanin haddaa aan ku taa sida dumarka loo ciilo qalbiga naaf ka tahay alqashul xaaraan walaakin lagama maarmaan face to face to fernandinho henderson ninkii jilcan baa jimca tirsado iskaabul habeenka jimcaha habeen uma ahan maalmaha madow waa sabdi iyo talaado ninkiisi naagtiisa nin fulee u dambe Carlos Buya Marnaba Angel Di Maria Mil Mamaayo Karina Kabur Haye Ibrahim Hashim Wariiri hadoo ku qaniino Asa bahar ku jiro Ciidan algu ogaay Bal saacada saamareena Maalmahan qofti statistics isoo saarjiti mi soo saarta maxaa usoob eh Waa shiide Naga wa daaroos faa'iido leedahay maxkamad eh Ko kabaha caruurta la xiranay Labo Hal dirac wixii laga digla iida laba dirac ay ka dhigane Saddex Hadoo mobile sariir toostis kaaga dhaco Sariir toostis intee gashay ku soo bixine Ano naga u jeeda naag dheer maxay igeena marka naga wana aroosa wiilol dastuurka guriga qodobkiisa 20aad qaybta B maxaa waa anjeerada subax la dublaa ajinkiisa ina habeenka laba saac inta la gaarin aan qaso waana qasaa ay qodobka 20aad qaybtiisa F maxaa waa habeen walba jumca soo galays ina jalaatiisa gudidwaaniisa gada thank you okay qodobka 23aad qaybtiisa H maxaa waa saddex saac habeen inta la gaarin ina soo hooyatid waana soo hooyata thank you ay qodobka 24aad qaybtiisa sha maxaa waa anoo joog hadaana kala hamsi toos naagtas leeyu go'e mana kugu arkin thank you ay qodobka 25aad qaybtiisa A maxaa waa maalin walba ee naadi gaag jalsi ee ciyaareys ina sorry maraq ku kariyo waana ku kariyaa ay qodob 26aad qaybtiisa si maxaa waa bishii ina laba mar ilaan saarto adi isku ka qurxiyo bishaad dhameys november meeq mar ilaan soo saartay hal mar bis lacag aa laba mar ku soo saartay ma ku siinino ha okay qodobkaasi toosa u jibisay ciqaabtiisa maxaa waa marka laba bil lacag aa shopping ku gato ma ku weydiin kari ha hey labadaas bil aad shopping iigad idahay afkaaga ka maqlay marka
ويلو هي ورير جيب مقلا مي ورما قلينا قنا مي صابون برفون عمل مو عرفه مي لافم الالهي كرا مي كلالي شمبي مكل علي كرتا مي ديقي دورو حيوانات ايكا اسوغو جعل امبمبي يالا ترتمي دونو دبال ما قان وانا صد باشت ميلي ميلي دمرا حمرا جوالي لي فو معنين ميلي ميلي دبق دولك اس اس لو سمين ناكو دسا ميلي ميلي موقا مارك عدكا انا مقل وانا كو جعلها ميلي ميلي انا سار باقول هذا لاكي هذا سار بريمي له ليس ميلي ميلي معويسا جاب له ميلي ميلي صاحب تاج تنيس لوريك تماه ميلي مداس انا عدنك يلين تاس انا سلوريك تتا انا اقبه هذا صاحب تاكو دو ياواي جتني صاحب كاو حو ياهي انا واتاي هاي صاحب كاو حو ياواتاي ان لوناي وا اوكتي ما جتني اس كاي هرتي دي اس لوريك تاتا يا لو دهيني قرحي ها شقاره واشهادوينك ودنا واكوانا اوكي ماغاغو صدحني شيخ سمير سبيب سلبكو اوكي سمير سبيب سلبكو سنه كا دالتي مالينتا دالتي ساعه دالتي شيخ قلنجي اسقلافينا ادغيسو هي كاب غلاس كفصل كا دو مقن يحي حاضر وحا هين لو مقرو معلنكا بنوني مركز تا دام قايد وديسي كلن ولبلين ابكا ديار واي ولالكا غبر عجيني هدو شو كان صدو هين ولبيني عجينك سلوريجيان كوتشو ارسنال هي درغبا توان جيربيلي واسو داود كدحي هي ليلا دها مترازي تستو شيخ قو كوكاكولا ان عمله مرقانه واديغا له حاسكي وجدكي هرمات غبر كلو واس دو لمبر اي وي دي ان شريره واديغا له غبر مريكانك جوقت انا انت جو اني حكمتو باسبور مريكانه واديغا له ادو حافدا جوقت او تليفونك اسكلا هادلينا ما سي انو كدوه اسكابول نيمو يا اديغا له ان امولي سدلس او اسبيتال لو دالين واسبي غور لو داله اي كاس وقتي غو دشتمو اوغان كربه اي انا امولي سايدلس او اسبيتال ملي ودلن اي غوريا لو داله سنه كا دشت اوغاد لكن ساعدا دشت مالنتا دشت سي كو اوغانا سميرو هي نفتي دا كسينا فملكي يا كاغ سو غو ديار ميتاهي ويلو هي صاحب كاو قال كو ديجير ما دو قال كو دهو غبر قال لي دهو برتي الباب غورمي لخيرانه مركو فرين هي داقد غورمي لخيرانه مركي فرونت هي سغار انا بتها داربت ما حين دهلو قبطانه توش دولي محلو دواني بسل رغ حرمت كي سياكه دمبينه دمر قل برمبره كو جرت غبر مسيحه كرتانه نو غوري كورنت لان اه سولر وباهن نما غرب هي سنين غرب وباهن المحل وهيلي او غورس غبر اد قروح بدن مر لواد غورس gabar kale oo qurux badan si uu mushaarkaagu u dhamaani meelaha la isku qurxiyo bac urudkeedu waa bac madow bac yaraanteedana waa bac khafiif ah bahaaga marbu extaada ee dikaaga dhiga xabsoodo cudur walba daabu tahay malmal ilmaha loo mariya adoo naftaada maaru la naftiida ku siyaadi luu dhoh ka waran ee naftiida maaru u laahay seen naf kale maaru u hela ala dhaha okay tiida maaru u laahay taada ma maaru u hela marka baby he kal kal هي نبدينو ما حقي ادينا مقايد ادينا مقايد ادينا هم حدا عاد ما ادينا تقرفني او حم قايد يم الاسمراني ما انا ادينا مقايد الهد انا يرعد مرت المياه اوكي ايوه كره انا ودي نودي هذا تسوي سي صو انا كوشه دا يوم مشى جوك تحت تسلو دي صو بيبي ما انت كره انت ما قايد كسو عن روا كدي وا دررو يا كدي دورو وا روا يا كدي ee briisa rabaaya ku dhe furlaata u baahan warbaasto wax aso dhaafay malaha we iso sabir moosa ku dhe maqaayadan ina dhameeyo iso sabir mooso soo baxna wadi wah beeb maxa ku dha he an wax inuu man ku wadi he maxaa ii wadaane lacagli u leeyahay iska geeraba ayo dima abu samiri gurgan miya gurgan ha gurud wal abu adu walaal kis ma tahayne ha walaalana ba abu ma jooga wala anad miyar da kimaa ku soo fiiriya hay i soo fiir abuna hay la fiiri adun wa qaniye ku jooga daa bo wiilo ku joogto ku dheeno magal hadda aamusa magacay dadiga cod kana qusa fiiro ah warneyo gabar aqrta saxaw gabar aqrto ha ano branko dii daas meel jooga ah daa anne ya gabarta warneyo gabarta ma wiilo la wiilo ha mijow dhe hay baab joogtaa nu saaxaw wax wada say wax wada maane mijow dhe shekada sheek dheer baa ana ka dab geynaa i soo laabade ay majuuno hay abbo ama santahay waraalif waqfta wadare shekri dowgeyno war lawo misad isku qald amurta ii dibaatada dhan ii kante lawo misad isku qald amur laba gabar xirin lahay mid qurxan iyo mid foolxun hay misadki mid qurxaneed aa uud oo waa ka hel ahay aa mid foolxumeed u dire mid foolxumeed misadka aa uud oo ahay waa ku nacba wajiga ay hor lixdi waa ku dhibsade aa mid qurxaneed u dire tan hada kula adeystay waa markii foolxumeed waay aa usuu